taawadayaal ku soo dhawaada saxaafi filim Saudiin soo gudbisa barnaamijyada iyo dhacdooyinka xiisaha badan ee aynu ku qaadaa dhigno aktarada ka tirsan shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya iyo dhammaan aktarada filimada ka sameeya dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ah ee Rani Mukherjee oo ka hadashay saameynta ay ku leedahay nolosheeda gaarka ah shigshiga ama bagriirka qofka uu ku dhaco cudurka loo yaqaano syndrome. Filimka ay soo wado ee HK ayaa loogu magacdaray. Filimkan waxa ay aktaradu ku daadiin doontaa in ay tahay shakhsi qaba cudurkaasi, iyada oo arintaasi ka hadlaysa waxa ay sheegtay mar su'aalaha laga weydiiyey. Waxa ay tiri, filimkan waxa uu ii yahay, bay tiri, aniga fursad wanaagsan, sababtoo ah, bay tiri, muddo 20 sano ayaan ku soo jiray, bay tiri, jilinka, waxa ayna ii tahay khibrad in aan anigu matali karo door kasta oo la ii xulo. Waxa ay tiri, shakhsi aana soo maray male, bay tiri, gariirka iyo naxdinta markii aad ku cusub tahay jilinka, ha yeeshee waa laga gudbaa, bay tiri. Waxa ay tiri, waa arrin wanaagsan in qofka uu jili karo marxaladihii adkaa ee uu horay u soo maray, balse waxa ay sheegtay ma jira, bay tiri, su'aasha aad i weydiisay aktar dhihi kara anigu ma aanan soo marin naxdin iyo gariir, inkastoo waxa kan ay tahay, bay tiri, cudur caadiya oo dadka ku dhaca oo uu la soo darso. Waxa ay tiri, qofku markuu professional noqdo waa uu ka gudbaa, ha yeeshee waxa ay dhacday, bay tiri, adigu oo professionala oo muddo badan ku soo jiray jilinka, in mararka qaar ay dhacdo in aad hadalka ku tartartid amaba gariir xawaara ah adiga lagaa dareemo marka aad wax jilaysid. Waxa ay tiri, arrintan aniga waxa ii noqonaysaa, bay tiri, khibrad iyo waayo aragnimo in aan ka sii qaadan maahanay hoos u dhac sumcaddayda marna uma keenayso. Aktaradan ayaa ah muddaba ka maqnayd fanka muddadaasoo gaaraysa 4 sano, waana markii koowaad ee ay daadiin doonto filimkan uu Siddharth Malhotra director ka yahay, waxaana filimkaasi maalgelinaya Mane Sharma iyo Yash Raj Films. Waxaana filimkaasi la filayaa in la sii daayo bisha Febraayo 23-keeda ee inagu soo aadan. Rani ayaa waxa ay karakter noocaana amaba rool noocaan oo kale loo dhiibay sanadkii 2005, iyada oo filimkaasi uu ahaa filimka Black. Haddaba filimkan waxa ay filimkan HK waxa ay ku jiri doontaa doorka ah Naina Mathur, waana gabar qabta cudurka Tourette syndrome oo agriirka iyo hadalasha shigitaanka. Waxa ayna sheegtay in jilinkaasi uu noqon doono mid ay ka baxsan doonto, iyadoo arrinta ka sii hadlaysa. Waxa ay tiri, anigu doorkan waa aan qaatay, waana aan ku jili doonaa, bay tiri, ama markaad aragtaan, bay tiri, muuqaalka shigshiga iyo gariirka u qaata Rani Mukherjee oo dabeecadeeda dhabta ah iyo dhaqankeeduba uu sidaa yahay, ama waxaad u qaadataan Naina Mathur magaca ah ee aan filimka ku jirayo, balse waxaad ogaataan, bay tiri, inaan aad ugu faraxsanahay jilinkan oo aan raalli ka ah inaan qaabkaa ku jiro. Waxa ay kaloo intaasi sii raacisay. Waxa ay tiri, dad badan ayaa baaritaan ku sameyn doona in karakterkan ama roolkan aan filimka ku jiri doono ma si caadiya ayay Rani daris ula tahay mise ulama ahan. Baaritaan kasta oo aad samaysaan, waxaan idiin sheegayaa, bay tiri, in aan arintaasi u sameeyay, bay tiri, aniga muhiimadeeduna ay tahay inaan ogaado inaan door kasta ku jiri karo. Waxa ay sheegtay aktaradan waxa ay ku dooratay arintan. Waxa ay tiri, waxaan aniga ii yimid, bay tiri, oo haatan hortayda taagan shakhsi cudurkan daris la ah. Markii aan muuqaalkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay arkayna, waxaan ku qasbanaaday, bay tiri, maadaama shakhsigan aan la arki karin oo uu yahay shakhsi aan dunida laga aqoonin, anigana aan jili karo filim in aan xanuunka iyo dhibaatada uu dariska leeyahay aan adduunka usoo bandhigo, aadna waan ugu faraxsanahay. Sababta aan haatan u wada joognana, waxay tiri, dhibaatada asaga haysataa waa inaan bartaa qaabka ay asaga haatan u hayso si aan jiliinka aan samayn doono uu u noqdo mid dadka marka ay arkaan ay la wada fajacaan. Intaasi waxa ay sii raacisay Rani, oo haatan da'deedu ay tahay 39 jir. Waxa ay tiri, samaynta filimkan aniga, ninkayga iyo qoyskaygaba raalli ayay ka yihiin. Waxa ayna sheegtay iyada oo hadalka sii wadataa gabadheeda yar ee Adira, waxa ay tiri, sida aan u dhalay muddaba filim ma aanan dhigin, haatana aniga ninkayga Aditya Chopra ayaa isku afgaranay, waana ku faraxsanahay, bay tiri, lagamana yaaba inay xumaan dhacdo farxadii mooyaane. Daawadayaal, filimka lagu magacaabo HK oo ay soo wada aktarada caanka ee Rani, ha yeeshee filimkaasi uu yahay shakhsi waxa ay ku diljoontaa cudurka syndrome-ka daris la'ah, waxa uu soo bixi doonaa saan horeba idinku sheegnay 23-ka Febraayo ee sanadka haatan inuugu soo aadan. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay aktarada caanka ee Rani Mukherjee waxa aad ka daawanayseen saxaafi filim Su'aalaha, bay idin soo gudbisa dhacdooyinka xiisaha leh
ee aynu ku qaadaa digna abtarada Bollywoodka ee dalkaasi intii annagoo isku duuban waa baada saxaafi filimisna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.